dhinaca kale dawladda Ethiopia ayaa waxay ka dalbatay iigaad qabashada shir aan caadi ahayn oo laga hadlayo xiisadda gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ethiopia oo codsigan soo saartay ayaa fariinteeda toos ugu dirtay Djibouti oo hadda haysa hoggaanka shir guddoonka urur goboleedka iigaad. War saxaafadeed ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ethiopia ay arrintan ka soo saartay ayaa lagu sheegay in xukuumaddooda ay doonayso inay sharaxdo arrimaha gobolka ka taagan, gaar ahaan heshiiska is-afgarad ee la gashay Somaliland. Ethiopia waxay horey ugu baaqatay shir ay codsatay Soomaaliya oo madaxda urur goboleedka iigaad ay ku qabteen dalka Uganda. Shirkaasi ayaa madaxda ururka iigaad ay ugu baaqeen Ethiopia inay tixgeliso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba arrimahani waxaan ka wareysanaynaa Axmed Cabdullaahi Kaboole oo ah falanqeeye haddana ku sugan magaalada Nairobi oo qadka si toos ah ugu jira. Axmed, marka hore soo dhowow. Maasantaha Falastiin. Maxaa xilligan ku qasbay Addis Ababa inay shirkan dalbato iyadoo kii horeba aan ka qayb gelin? Runtii habdhaqankan iska soo horjeeda ee Ethiopia ay soo bandhigayso marka la fiiriyo inaysan ka qayb qaadan shirkii Soomaaliya ku baaqday, waxaan isleeyahay waxyaalaha ku soo aadiyay waxaa ka mid ah saddex qodob ayaan isleeyahay ka dhex arkay, oo ah qodobka koowaad oo ah Abiy Axmed waqtigii horeeta wuxuu dhahayay oo ku adkaynayeen inay maaragtay badda heshiiska ay galeen oo MOU-ga Somaliland ay la galeen in uu yahay heshiis dowlad iyo laba dowladood camal inay galeen ku hadlay, hadalkiisu wuu adkaa. Laakiin hadda waxaa moodaa maalmihii dambe in uu rabo inuu soo jilciyo oo istaraatiijiyadii hadalka iyo luqadda ay ku hadlayeen adkeed inay beddelaan, sababtoo berigaa wuxuu soo qaadanayay in reference wuxuu ka dhigtay Ras Alula oo ah runtii hogaamiyihii militariga Ethiopia qarnigii 19aad oo yiri badda cas waa natural borderka Ethiopia, tii uu soo qaatay, hadalkiisu wuu adkaay. Xataa waxay ku dareen in ay wadiiqo kasta u marayaan by force waxa noqotee. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa in ay rabaan luqaddii adkeed bareesharka iyo daasha caalamka ee adduunyadii dameed ama Maraykanka ha noqoto, ururada kaleeto caalamiga ha noqoteen, wadamada dariska ha noqdeen, in ay Soomaaliya ku garab istaageen in la ixtiraamo wadajirkeeda iyo midnimadeeda in la ixtiraamo. Midda kaleetana waxaan isleeyahay in ay rabaan inay abuuraan jahawareer, inay abuuraan oo ay waqti ku gataan, taasoo marka u sahlaysa in wadamadan maaragtay oo gobolka ama hay-adaha caalamiga ah inay ka jawaabi waayaan baahida Soomaaliya, dalabka Soomaaliya oo ay Ethiopia inay joojiso faragelinta ay Soomaaliya ku hayso. Laakiin dhinaca kale markaa fiiriso, waxaa jirta in Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu toddobaadkii hore sheegay in Ethiopia ay ka go'an tahay madax bannaanida Soomaaliya, ixtiraamayso wiilal iyo gabdho dalkiisa u dhashana ay naftooda u horeen Soomaaliya in ay madax bannaanidaasi ay gaarto, oo uu ula jeeday ciidamadii Ethiopia ee Soomaaliya yimid. Marka ma laga yaabaa in waxoogaa aanay arrimuhu ahayn sida looga didsanya? Waxaan isleeyahay sababtaas waa sababta jahawareerka keenaysa, oo uu rabo inuu beesha caalamka wadamada dhan inuu maaragtay misliidina ku sameeyo, oo uu yidhaahdo heshiiskan aan la galnay Somaliland wuxuu lamid yahay heshiiskii DP World aan la galnay, ayna una u arkaan dowladaha dariska iyo dadka Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo Soomaaliya dhammaantoodba inuu ka dhaadhacsiiyo in heshiiskan uu lamid yahay heshiiskii DP World lala galay. Sidaa daraaddeed uusan Soomaaliya ku hayn faragelin, uusan ku haynin, taasna marka waxay keenaysaa inuu ku cadaadiyo oo waqti aan hadda inuu igad ka gado oo shirkan qabto waxaa laga yaabaa inuu wato inuu ku cadaadiyo Soomaaliya wada hadal, maadaama madaxda Soomaaliya runtii waxay dadaalladii ay sameeyeen iyo sidoo kaleeto luqadoodii ugu dambeeyay madaxweynaha shirka ugu dambeeyay xafladdii Puntland ee madaxweyne Dani uu ka sheegay in Somaliland Ethiopia aysan ahayn in heshiis la gasho qayb ka mid ah Soomaaliya, taa beddelkeedana ay wadahadal la geli karta dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin si loo gaaro heshiiskan, waxaa ka horeeya oo Soomaaliland ay sugaysaa in Ethiopia ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Soomaaliland. Haddii aanay ku dhawaaqinna, aysan qaybta labaad ee ah in dhulkaasi ama badda ee Ethiopia laga kireeyo qaybta aysan dhacaynin,
marka soomaa Itoobiya marka hore si ay u hesho waxa ay rabto in wax looga fadhiyo ah aqoonsiga ay bixiso Itoobiya markastaba waxay haysataa laba balaanan isla yaa way haysataa labada balaan oo ay haysataa waxay tahay dawladda federaalka ah in ay ku cadaadiyaan inay wada hadal la galaan oo ay u ogolaadaan inay isticmaalaan dekedii inay isticmaalaan halkaasna ay ka saaraan aqoonsiga Soomaaliland ay ku hayaan haddii dawladda federaalka ah diidana Itoobiya oo isku aragta awood geeska Afrika isku aragta 120 milyan oo bad haysan ay ku doodayaan isku arkaan in ay isticmaalaan awooddooda iyo rabitaankooda inay isticmaalaan laakiin markastaba uma muuqato Itoobiya inay bedeleen rabitaankoodii ama ha noqoto qaab diblomaasiyadeed badan ha ku heleen ama qaab awoodeed ha ku heleen ugu dambeyntii waa weerarid iyo waqtigoo la rabay inuu Itoobiya gadatay waa mahadsantahay marka ugu dambeyntii dawladda Soomaaliya maxaa laga sugayaa ma inay shirkan aqbasho mise maadaama Itoobiya kii hore ay ka baaqsatay inay iyadana ka baaqato maxaa laga sugayaa shirkan waxaan isleenahay waa marin habaabin Itoobiya marka waxay rabtaa in ay kontroosho narrative-ka inay kontroosho ay rabtaa oo hab ayada caawinaya iyo siyaasadeeda qaabka ay u rabto inay uga dhaadhacsiiso igad iyo African Union iyo dunidana ay soo jeediso marka Soomaaliya inay meel ka istaagto oo ay qaadacdo oo ay waddadii hore marto diplomatic effort-ka hadda ay ku taagan tahayna inay sii wado taas waxaan isleeyahay la haboon Soomaaliya hadda ee waqtiga ay joogto aad u mahadsantahay kaas waxa uu ahaa Axmed Cabdullaahi Kaboole oo ah falanqeeye ku sugan magaalada Nairobi oo qadka Skype-ka si toos ah noogu waramay mahadsanid